runti dadkan taban taababa iyo isku duwida u baahan yihiin waxaan u maleynaa ilaa saaka airportka ay joogaan ayaa ka garan kartaa aad iyo aad ayaa lagu weelloon yahay soo dhowow dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin qofkii ilaahay u calfaana heli doona insha allah haddii alla yiraahdo laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin doorasho loo siman yahay qof waliba wixii ilaahay uga calfa u ka helayana dalkan inay ka dhacdo wax badan ayaa isdul saaran meeshii galmudug eheed ood madaxweynaha ka aheed qayaantaan aan taban taabinaynoon dhisaynay waxaynu geeli ceynu naga daaqay waxay u baahan taha marka in dib loo yabyabo laysku baadi goobo nin farmaajo iyo fahad la yihahda waxay nagu soo jaanjaameen askar bilixda ka gaardinayday leeyihiin afartan iyo shanta xildhibaana galmudug joogta madaxweyne farmaajo inuu roonka koobaad kusoo baxaa la rabaa ama wareega koobaad inaa soo saartiinaa la rabaa galmudug marka isku dubarid iyo badbaadi u baahanta xamarna nin odayaha waxaa laga sheegay hadda kahor islaantii maxaa ku ogeed markaasuu yihi indhala-aan dabcunina waa ku darsatay nabadiina labaa ku ogeed indhala-aan madaxweyne dabcunina waa ku darsadeena iyadoo ruuxeed waxaan ku sugayay kamita ku soo dhawow hadda kahora waxaa la yihi nin reer muduga ayaa waxaa loo waxaa la yihi ayaa la yihi adoo afar cadad hiliba haysta ayaa nin tuuga kuu soo dhaca laba cadow kaa daf imise cadaa kuu hartaa lii wuxuu yihi alay shan cadaan haysta shan cad soo ku haysataa alay afar ad haysta labada lagaa qaatee afartiiyo ninka meydkiisi haystaa wey meeshaan waxaa ugu sheegay faad iyo farmaajo dadkaana dad la xoogi kara maahane maalin cad adinka soo jeedaa riyoonaydii riyadaka kacaana fillaan aad iyo aad aa mahadsanta ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.